السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيا لدينا هانتين باه ميال كستا يقار كستا مقال كي بدي سوى قاريو وحاند قصة دواتا واركي تلفشن كستار ودي كي منايا حانو تلفشن كو كلي هي ميقالي ده هرقيسا واركا دي رب الرالي كان نقضى وحيد لسو عسين دونتا عاني قوايان هذا ميرا قضب بضا واركي قانو دي كواينا نوحا كاميدا qaar ka mid ah madaxda dhaqameedka Soomaaliland ayaa baaq u nabadeed u diray beelaha colaad ku dhaxmartay deegaanka hoos maada gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Sool. Isbitaalka yaala deegaanka Kalabayd ee gobolka Gabeelle ayaa laga sahirinayaa xaaladiisa shaqo. Wararka dibadda aad warkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waddanka Itoobiya iyo Eritrea ayaa si rasmi ah isugu furay xuduudkooda. Maraykanka oo maxkamadda caalamiga ah ICC ugu hanjabay inuu cunaqabatayn ku soo rogi doono. Kuwaasi daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada warkaygaan idin ku hayno. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wareed, balse inta ka horeysa qadar haysiisa.